Maşallah, tebarakallah. Thank you. Thank you. Good to see you again. والله Again and هرتك على أديك دعوة ضام كوه يستم حاجة يستي دوس وقاعد وإذا كرتون مصممين أن استرنا الدونيس أنا عبد الله إيه Okay, we should. وان تكايك ما نكون هم هرت انا عبد عيسى يس ولا يا والله علي معالي برمودا النقطة أنا سند كصباح أيام كنا هاي حدانا هاي ده والله كرتون مع الكوه وقدر سنين وان أنا والله سند كصاصع ودي وان سو صعد وان سو صعد وان سو صار يا دوك حكاي بك شيف الله أنا كاهر ريال كل صاحبي صباحي يا ابوان ما هو وان باكك صباحي مضب ما يا حقولي برمودا نقاني نادر معاني لكن سند كارا صباحي وحك وجرا كيد كورن عني جاي صار ما فهمت كيد كا حتى والله كيف تاجن تاجن أهرت كارا تطوري والله موسيقى حتى ديار كيف تاجن تاجن يا يا موسيقى استحت ديار وكوهي أي محاكا قلتن كرتوني اوكي والله والله وحلا يقطع المقرنة يا بورت لقن كوشا كيسانا اول كرتوني كرتوني يا وعا كوريا فرشتا قابق أنا صنت أنا صنت كواساس على دي لا يرى كرانو انتو بحيا السوقية ما فهمت واساس على دي على يدمو ممكن لا جنب حا بقول كل شيء جاي سويدن ده بقول كل شيء جنب ده مر سويدن بالسكوس وضي حق انا انا مر سكوس وضي وبالحق انا انا سوي عادو وايمان يا والله عبد ودينا الله ما شاء الله ان شاء الله هدي لا يلا يا حبيبتي ان شاء الله سوق عبد العزيز سوق عبد العزيز وكاري دنو هاي هاي حبي عطوك سلامية هاي هاي معانت نروح هاي روحك سلام يا سلام عليكم كابتن موسى سلام يا يا ابوي عاقي خبطي سلام وقع على سليم هذا قريب ما قاعد يجيبه كله ما ودين عاوه هذا قاعد يفرح إيه أبوان أدبان كاغر على الجرني بقول كم بقول محن ما أبوان هو خضار بتاعي بطي هذا يا أنا على سيدك علي علي فرحي أدبان سلام يا أبوان خطر كابتن إني ده يا ساقي خفت من أنا لقح خلينا حاجة ارضى لي فرعي وعاود بغلي اتبنى غير سلام يا قمصوني اتصل على مين غشا اكو مغلاسي في عم بالك وبغل سي ونكسن وو ونكسن وو ونكسن هاي ناظر انورت ما شاء الله بان سكريت شراء اذيقنا كلي الله بان خو سلام يا دمان اصحابتي انا اصحابتي انا داونا سوى الله بغلي اللي خوف يقنا اتبنى ودير استقبل الله يبارك الله يفك شابي قاعد يا ما قاعد بك سوق راعي كل بك سوق لي والله سوق راعي يعني وبلد في تاي ما دي انا تكتور نين مش لا يا سوق ما راعي فهمت لك و لي صح ما قاعد ان امد صلاحي بن في ريا ان اورت ان تن كرتون موسى يعني هي قفكو وحني وبدن اي كومنتي كدبا حدنا لو قفو صاحي وسوق هاي في يعني ما جرو وين وين عليك فكرة والله ريسكو هيو ما اعطيك ساعات صوتي يا عيوي ريان يا وحب وغير هذا عندنا ما فكرنا اللي اسكو هيو يو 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 يعني شخصيه قف كو كلا لا فكر هو كلا دون هاي ولا كلا تون حفله هنا ان كومنت هيجا قف كو اوبدن اي كا قبسدا اي كا هيسان يدنا دد فريند سو صاحبها وان هاي ها كلا واحد كلا سارا يعني قضيه دي شخصيه ضد يعني شكل غلط من مصبحين ومدحونا سومرلاند يعني ابسولوت وهذا ولا دليل كرا ولا امان كرا وحبا لا شيء كرا ما كان دد سو سكتو انا ورير فيا جاسي سيد بو مدحوينه هيدا marka horta waxaan leeyahay halka la saaro oo adiga yorto biya wal xirtay ku warabe aad ku tii farmaasi dee bidar ku ma rogeen waas dee kiyada gaayada wallahi bilay wadu kure way soo baxay meemga way soo baxay meem aad weeriga aad baa ku salaamaya oo ina dal soo digi timo dhaadhe sadar la leg la wanna khoy ina dal kulil ba jira waxa jira baal kulaylo ho ilaahay baa ku dharte waxan ku wuri shimbiraha soo daadanaya waan ku soo qoon way أنا أقول لك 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 أنا أقول
aad baan kugu fiicanahay, boqolkiiba boqol inadaka qaali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arkay, waxaan kuuli waan kugu fiicanahay. Imo caawa ii qabsatay unaan iska soo galo dadka islaamaha faarax yada ayaa la dhacay, aan iska yaro waa garta waxaad ka sheekaysaa kalsooni, kalsooni mise inta badan waxaad ka sheekaysaa jabka dumarku ay jabka raggu ay dumarku u geystaan, laakiin dumarku jabka ay ragga u geystaan kama hadashid. Maxay ku dhacday kalsooni xagga qabyaaleed baa laga odhan karaa inaad laakiin inta waxaan u dacwoonaya ninbaa inta dacsooni inta faraxyada u dacwoonaya le faraxyada daay daay laa taqaana faraxyada daay ya no no adicinina meelan inta lahayn dadkii wallaahi bilaahi way sugaansanayaan mogta mid wuxuu soo maraya sugaansi baa bilaabmay ya inaad yaro briyan covid 19 kii waad ka nabad gashay intii waad shaqaynaysay maxaa inoo kala dambeeyey balonkeenio oo dacwadahaagan dee horta caawa waa horta caawa caawa aad baan kugu cadhaysanay kowdi he cabbi cabbi ya saamax horta caawa waxaan leeyahay horta inaad yar si wanaagsan maaa, laakiin anigu halkan isku diidan waxa weeye yani xukuumadda hadda jirta waad dalili kartaa, waa la dalili karaa fikirka aad adigu xaq u leedahayna waad cabiri kartaa, waad saali kartaa, ma garatay. Laakiin wadanka ama qaranka jamhuuriyadda waxa laga yaaba 3 milyan iyo 500 qof in ka badan baa fikirkan aaminsan, yacnihi haddii waxay aaminsan yihiin ayaa ku cidkood timi iyaga xukuumadda waa la dhalili karaa, waa inaad kala saarto xukuumadda iyo qaranka. Xukuumadda inaad dhalisho kuma diidan waa xukuumaddaadii, laakiin qaranka iyo midnimada iyo arrimahaas kolley in kastoo in fiicnay habasan kaga hadlo waxaan ku leeyahay kartoon ugu diyaanan ogolayn marka runduna waxay tahay waxaynu aragno in indhaha iska soo qabanno maada qaran ma jiray halkan iyo qaran in adduunka ka nahay ma fahantay nada gadgadaxaysa oo telefoonkii soomaali baasaboorkii soomaaliyeed sitaa durada la wareegaysa. Waxaan ku ihi sharcigitaa diyaaradi ay lagu soo diray ama inaga daayay nada horta halka waxaa inaad ugu salaamaya muller tilmer muller muller waxa laa inaad salaan kaliya laaba muller waa ninkii haystaayo isagu cidna uma joojiyo, waa ninka keliya soomaali ka badiyo horta muller soo moogid may horta muller caawa waxaan doonaya muller ina caawa nagsan dunya qadiyadi saakay taaganta inaan ogaada kabaa maya soo qabo mullerna soo qabo muller. Mid kale waa nintiisa haystaayo isagu cidna aan wajka rabin cidna uma joojiyo soo moogid anugu isma naqaano
لكن بوستيدي سو مرخايو يعني هي انا كل يلا بقولي سنه سنه كلي هاي اي واحد كلي كلسوني واحد كلا سارتا دليش حكومه ده هي دليش قرنكا انغو يعني هي انا ادرا كل سياسه بيلي جلسا يوم ما تودن هلكا بس يجد لكن واحد كلي هاي هي ابدي دبي كلسوني تشوت يا قرنكا هاي هاي قرن اذا نو في عندي لكن قرنكا جمهوري qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee iskeed sumaga cawday ee waxan kuuri 23 sano jirsatay ee wax waxan kuuri aan cidna inaad u baahnaan waa inaad duceysid in kowdo ee qaranka ma leey beto mandalano ina beto sida sida warka leeyahay macnaheedu ma aha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliyadna isna iyo umada reer Soomaaliyaduna waxaa ka salaamnaa iyagana waxaan leenahay dhibta Ilaahay ka dul qaado oo wada filay nabad uga dhigo anagana tahayda Ilaahay aanu barakeeyo ee muhiimadu inaad arkay horta inaad ruwaynta ka wadeen arrinka kale dooniyana kala hadlaa waxa weeye qofka ugu boostiga dadka braa bulshada caanka ah baa tahay boostiyadiisa ama lifekiisa aad loogu xirin yahay marka damacsan tahay kalsoon muusa inaad barnaamijka hadasho waa inaad xaq soo samaysid inaad in badan waxaad saaran tahay ragga waxaad saaran tahay yacnihii dayacada ragga waxaad saaran tahay ceebta ragga dumarkana horta inaad soo bandhigo si aanu ku wada daawano ilaa naaga kaliya inaad kuma daawadaane naaga qudhu kuma daawadaane maca rag baa ku daawado ku taageere aadhe waxaad samaysaa si aanu ku wada taageerno qof walba dhaliishisa inaad arto taabo dhaliishoodii hor keenayaan taata bay hor wadaa maxay hor wadaa aniga dhaliishood iyagaa badsaday anigu ma badan su'aal baa dooyay horta inaan ku wadiyo kalsooni horta ma xukuumadda nabad iyo nolol baa taagan horta weli kuma eega in badan waxaan ku arkay adigu xukuumadda hadalkiigu caawu gabadhacdinaya kolba meel baan isku qaadiyaha yaabin in badan waxaan ku arkay adigoo yacnii xukuumadda Soomaaliland ayaa dhaleeda soo dhigaya weli hal boosti oo aad leedahay oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ka jirta dhaleeda soo dhigaya ma arag marka ma waxa tahay gabadh taageerta xukuumadda nabad iyo nolol mise waxa tahay gabadh yacnii taageerta jamhuuriyadda Soomaaliyeed labada horta ay kala saar jamhuuriyadda Soomaaliyeed maay anigu jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed in mid dhaqan baan taageera laakiin aanu nabad iyo nolol madaxweyne iyo muuse iyo ee hayto ee farmaajo iyo waxyaabaha anigu ma jeedo waxaan u jeedaa anigu dal dhisan iyo dad mid ah that's it ma dhalisha muuseyn badan ma soo dhigtaa laakiin dhalisha farmaajo ma soo dhigtaa sababtu waxa ku dhacday ma la oran karaa waxa kugu jira yacni ee muuse aniga laftayda waan dhalaw madaxweynahayga inta badan oo badan akhriyaan waan ku dhalishanay wixii gurigeyga dhibaatada ka jirta ayaan ka hadlayaa gur kale oo dhibaatada ka jirta intaan u dhoofayo anigu cararayo kan aan arkay inaan aqaanay agteeda ka soo toosay gurigayga walaaqaya ayaa ii muuqda marka waxa weeyaan ma fahantay gurigaaga marka ka shaqaysatid ee gurigaaga nadiifsatid ayaad guryo kalena egeegtaa talada guryaha kale tolo maxaa ka marka adigi iyo adigii guban iyo adigii koortika ololay oo adigii caynkana waxa farmaajo ii gudbiyey inay yaro qaladayn horta inaad aroo si wanaagsan anigu sidaa kuula hadlay sidaa mahayn waxa tahay gabadh saxafiyada hadii jir bijiska ugu badan lagu xiran yahay ama dadku ay community-ga baraa bulshada lagu kulmo yani dadka ugu caansan dadku jirtaa dadka mid tahay maadaama oo ay saaf tahay oo yacnihii adiga barnaamijkaaga ama wareysiyadaada ama hadalladaada aan laga fiirsan Soomaaliland kaliya dad Soomaali ah ku fiirsada qaar kale kashanada Soomaalida Itoobiya ku taa ku fiirsada yacnihii adiga saxaafadaada tooshkeedu ma mid hayaba meel qurata mise waa mid adiga iyo dadka kugu xiran baa u qaybsano meel kasta dhalisa jirtay wanaaga jira labadaba ka sheegi karto maya waxa weeyaan aniga meel walba oo dhibaato ka dhacday turuntii dhibaatada ka dhacday ama waan soo fadhigaa ama waan ka hadlaa dhibaatada dhacday meeshii doonta ahaa waan ka hadlaa laakiin dhibaatooyinkii baa kala waaweyn dhibaatooyinkii baa kala ballaaran marka dhalatay madaxweynaha islaamo bolog ku eriyanaya oo islaam leeshiiniya bur lala dhacay dhulka lala dhacay makale waa ka damqasho badan tahay intaan ay tahay aan siyaasad kala galayo iyo farmaajo kursi gal marka in horta halkan xaaru ka saydan bi ya meme rasha hello achuno u engenge achuno engenge may
meeshka ka saaray iniga daaya siyaasadda. Muu ficna siyaasadda maanta iniga daaya. Madaxanu baa laga qaaday. Eeg Mandela kuma furna, eeg Mandela kuma furna. Mandela weyn kamaradu kuma furna waa la soo qabaan siri Mandela aad iyo aad kamaradu kuma furna Muller ka baxo dib ugu soo noqo adigana kamarada furo kamaradu kuma furna marka ay naga daayaan ugu siyaasadda waxa faraha kala baxay baa waxa soo xawayaan siyaasadda Soomaaliyeed oo dhanba waxa iska tahay ku dafad waa qulun weyn faraha dad la gashidna adiga si kala noqonayo ku bedelmaya wad ku xeeqaysaa waxaad ka faa'iideysan ma jirto ma fahanteen waxa weeyaan qabiil walba wuxuu rabaa in goonidiisa loo ammaano oo goolidiisa loola socdo yacni khaladkiisiina in loo sheego ma ogola qabiil jecel in qaladkiisa loo sheego ma ogola ma fahantay marka maadaamaba arrintii sidaa tahay oo aanay dadkii qaladkoodii aanay qaadanaynin oo qof walbaba uu dafirayo leeya qaladkayga ma qaadanayo leeyahay laakiin wanaagaygaan rabaa inaad sheegti laakiin qaladkayga ha sheegin uu ku leeyahay inada dadku ma wada saxsana ma fahantay qofku waa inuu dhaliishiisana qaataa intuu ku saxsan yahay inay dabarka la sheego u qaata markaa soomaalida dhibaatooyinkan ku arka waxa weyaan qabiil walba wuxuu leeyahay anaa murya gacana oo saxsan dhibaatadeyda ma sheegi karto kama hadli karto maanta dhibaatadiisa aad jagtad ka hadashidna waxa weyaan adigiibaa wax noqonaysaa tuka balcad ya marka in siyaasadda soomaalidu caynka aad iyo aad bay xun tahay fool xun tahay wax laga hadli kara maaha hawu kaa gaay cabdiciisow horta magaalaysan gabadha sida loo furtaa aniga uleed ma aqaanaysa gabadha loo furto wallaahi waan sii leeyahay laakiin ma garanayo laakiin gabadhaha qayb baa u furan qaybna way xidhan tahay aadoona sida loo furayo ma garanayo wallaahi aniga uleed ma garanayo ya babu aad baan kuu salaamayaa kusoo dhaweyna babu boqolkiiba boqol walaalo mulero kamarad kuma furnaa bobo kamarad kuma furnaa cabdi ciiso kamarad kuma furnaa dhammaan tiimba kamarad inma furnaa idinku yidhi marka kamaradda i don't know si loo furto ma garanayo weli alaanka aniga systemkii hore marku faraha ka baxay systemkadna bay cusub haddaan idinku rado wax baan ka garanayaa waan idiin faanayaa been weeyaan marka ma garanayo marka adinku haddaa garanaysaan sida kamaradaha loo furto dib loogu noqdee loo soo galo sameeya ma garanaya anigu inaway bobo kamaradu walaal kuma furna waa kusoo qaban lahaa laakiin kamaradu kuma furna maxaan sameeyaa dee hadday ku furantahay balata anigu maanigay ogolaatay xagaa taga danu kuso noqda marka inaa horta soo qabo mujaahidka mulurna soo qabo inaad erhaadhe anugu iminka go-aan baan gaadhay kowdhe go-aan baan gaadhay siyaasadda ma ku hadlaya maan kala baxay waayo siyaasadda soomaaliya wuxuu ka faa'iidaysid baaba iskawada yar baan adero mafahantayqabiilkaad soo hadal qaadid siyaasigoodaba qabiilka o dhan baa kugu xabsanaya marka
من حقه ولا اقول بين ولا اقول بين ولا كنت بيني ولا كنت بيني ما كان معه ودي ولا ما نوربا سياسي يرى ما نوربا شتني بطل قلت سياسة سوف على قبيل كيو يا عيا كوها بسني هذا غرب هي ثانيه هذا غرب هذا غرب وحي سوغريان يعني. هذا غرب وحي سوغريان يعني. كان هو هيجي نقول تور غرب هي ثانيه مصبح يا ري هي يعني مصبحي هي ورت شوف ما لاند كو وين كلا ساران ورا انا قوم مصبحي هذا كان بها ما لا كما سو قالو اسكو قبيل لما نهين لكن مصبحي هو شخص شان سنه توي كدي بس كتجي انا قبل ذكرت انه لون لون انا لا ترين هي لا هاي سمو عمرك اللي ما تصدق ده زي مش ماشي صدق كتير اي بعيت اي يعني وان سكوت انا انا كان سيد واحد يقول له خيسه قالوا الى في عم بالهان شفت اذا كان عايز هان شفت وري مكون اي مصب مصب يعرق وحلاي شخصي ابدا يا دليلا لكن سومال لان يوم مصب فيه واحد كلا سوناان ايان دكر لا يحيى marka ee siyaasadda intaan kaga nasano maxaynu kale u galaa adaa ino fadhiyo shirka adaa caawis tirinka ino fadhiyo inaad raad ugu tafaqay qayb sharakad uu warmeysay qorakadu dacwoonaysay marka welcome ma kulay ku soo dhawo faraxyadan ku halinay adiguna xalimooyin kala ceelayaan aan baareenaysay dhibaato maxaa adiga xalimooyinka soo galay wadiga xalimada ku taagan 24 ka saacadood marka soo qaadan kula agahan ka xalimooyinkan dad qaribay yaa qaribay waa xalimooyin وكون دي بدها كيما باش نتاو وين برايد وين ستابع وكون بدك تشوغ معي تاينين الشباب تحدث كتعبا وكوي هرتو كون دي بدها تشوغ انا وميت بخوارك كون دي بدها تشوغ انا نقول سدام الربان انين يفسد ام بدونيا بل انا اللي هرتو اللي شغف يعني كولي يبسني يبسني انا در تو يبسني وحوية ناقتو هدي أي قربها كتمي بقى واحد ربطها إنا يدو كوقبتو واحد لقيا بقى إنا يدو ربطها كتمي أما مريك كتمي أما إنجليز كتمي شرعي رستي سنعي ستو ما دي لو ديك تمو ويني وحكوتا لأين ديك وانين باكويا لحرك أي مصبح آه المركة المركة تفر بدن بلودي بيوان مشيناني مصبح أي آه المركة قار بدن بقى واحد naga hawfura badan ee yaani horta qurba ka yimaada oo ugu dhibta badan kuwa wada ka wada joogtaan waa isfahmaysan yaani adigu yaani iyada qab kuma jiro isla weyn kuma jirto naagtani waxay rabtaa qurba ka timi nin guursada uma baahnay waxay u baahan tahay mid ayadu iibsato oo ay samaysatay ba horta inaad ka wadiin ee kana inaad lama helayo nin Soomaaliye jooga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ama Garoowe jooga ama meel kasta jooga nin Soomaaliyeed oo ka jooga wuxuu yaqaan naag la qabay oo wixii la soo helana la siiyo wixii loo baahan yahay laga doonto laakiin naag iyada wixii ay kaaga baahan tahay ku soo doonata waxay rabtaa ku sheegta horta qurbu meegta badaa mid baa ku sheegaya tahay barbal ku jira wax weyn ma aday gabadhi ba ay iyada qurba ka timi oogay lacaga ahalka ku sidato shaqada ku sidato oo ay ku timi ya adigina aad shiid iska tahay oo aan waxba haynin wadankii iska joogto yeah hoga yaa tii tii la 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 marka call bay soo galay niyo dadku dhibaadana horta ha ma ay maqlaysaa kaltuna waan maqlay waxa weeye in aad ernaagaha qurbaha jooga marka horta la rabo in la kala shaqeysto iyo marka la doonayo in la is guursado waa kala laba yaani gabadhu hadii doonayso inay dhowr bilood intii ee Soomaaliya timaado ama Afrika timaado ay iska soo raaxaysato waa gooni marka ما غشاء في عام هو مغلي يأكل بقى ولرينيا وتسابه ها وانقرنا يا وكسر قراعي يعني هي أنا أروح أرتب لهم بهاي هي برضو مركب قربة شو قشر عير لور دي مال بخوك حاني هي سمعتك جيني نا أنا كوب السماء ندي جيني نا يو وثا وحن كوري نبقى ويا لساني إذا إنك سمعتين ويانا يدين مغنى دي سكان سمعتي شايك سوين هذا melba kuuk haynaya xagana iyo hada traho naaim ka maxaa ku dhacay sida musibaa iyo ay kan la iskuma qabay kareen qonsa in ninka waalmo ninka war waxaan dayaa noo sheegay ninka ku waalmo ku yeelay meel walba uu joogo inta nama hayl ku waa hada waxa uu sheegay qonsa adiyo
waxa weeyaan dhuuxiisa iyo markaa leedahay dayada soo ka dhuuxeeda cunaya meesha meesha waa waxaan ku ihi dhuuxiisa maain mayse dhuuxdhuux male waa la meesha waa waxa laysugu yimi in mataqaana weyaan wax kale oo lays dheeriyo ma jirto iyadoo naagta soomaaliya jirto maxay dhaartay ka jirto walaalay dhaqankeeda iyo diinteeda haysta xumo dheer shilmaad kaa kacaynta yar waxaana ay dheertay ma jirto ma jirto hanjabaadana intaas unbaa wadataa aad hanjabaadana intaas unbaa wadata kalsun deeg naadir hadaba ta waddankii joogtay shahiidka si fiican baa u qabtaa si fiican baa ula joogtaa si fiican baa u dhaqanaysaa u biilanaysaa tan shilmaadkiidiisi soo kaxaysay waaba si fiican ula dhaqmi wada u haysa wey waa de ha boynka la isku haysa waxa weyaan gabadhani way kusoo kaxaysay way kugu dhabar jabtay way ku keentay haddana meeshii qaamku isu soo taago iska dhaqaaqaya ama maxay tahay maya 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 inaad maya waa qalad horta gabadh kusoo kaxaysay oo yacnihi bacadkii iyo suudigii kaa keentay inaad ku kibirta waa qalad laakiin waxaan aaminsanahay 57% xagga dumarka timaado raggii hore wuxuu odhan jiray naagtu hadday raggii hore wuxuu odhan jiray naagtu hadday kelli kuula timaado kelligaa ka kala jabi kowdi because of 7 sano haddaa isqabtaan waxu bay odhanaysaa kelligii aan berigii gurigiiga kala yimi ma garanaysaa waxaasi waa berigii hore mar alaale iyo marka dee imikay taagantay mar alaale iyo marka ay ku haysay wixii ay ku waday hadii suurtagal wax umay kornaysaa dacadkii aad baantay meesha kaasa ku xiyay soo anu kumaan keenin haddaba waaba wax kalaba soo qaadan sada talaana maxaa hadaba wallahi kalturay run baa laga hadlaa inaada dacadkii aad u baahan tahay maqaaxiyi baad u baahan tahay wallahi bilahi suudigii baad u baahan tahay suudigii uma baahniye reer baynu haysanaayo dad iyo dunya bayn buuxnaa kibirka intaa degadiiso caadi xaafadeena mu dhaqna annaga abad galo reer miyi soo kaxaysan naa reer miyi soomaad kaxaysan nin baad soo kaxaysatay hadda waa haddaad asalaamu calaykum isku qabtaan wuxuun bay lasoo boodaysaa afrikan kaa keenay iyo bacad baan kala soo bixiyey ya waxaa kale iyo wanaagan uma muuqdo marka inaadir dumarkan imanaya yara nagahan odhan dumarkan inaadir imanaya ee sharciga yara stiiska iyadoo kasoo qaatay ama dee taariibiy ama walaalkeed u xareeyay ama meel la geeyay waqti musaacidey yacnii wiilasha ama ragga soomaaliyeed oo waddanka jooga hadii ay u baahan yihiin reer iyo qoysnimo darag farabadan waa joogaan eegada ragga kaanu hadlaya ninka xun maa walaalo nin xun jamel buu ku jiraa waa meel kasta u joogaa laakiin laakiin qofka qoysnimo iyo reernimo kaa doonaya ee dhaqasho iyo dhisidba kaa raba ee jacaylkiisu kaa dhab yahay inaad tidaaho yacnihii eeg waad wax kuodhanayaan meesha waa la wada shaqaystaa dee yacnihii qaar baaba yacni kuodhanaya waa macruuf siyaaya ma war waa caadi sharciga waddanka ka jira inan ku wada dhaqanaa mabux maba haddaad macaadiin islaam ka tagto laakiin hanjabaada kale iyo buuqa kale iyo qaraacda kale iyo bacadkii baad u baahan tahay iyo anaa kusoo kacaystay iyo hooyada baan waxu dira iyo caynkan naau inaadeer ila wallahi mid gaajoonayso oo hargeysa joogta dhaanta ama samuqsa joogto ee 10,000 soo xamaalato ku qaracsan baa wallahi dhaanta kalsuunay wallahi oo billahi inaana bay kuu sheegay ilahay bay igoog waaye marka marka raggii dumarka la iswaydaartahay ka waran raggii laftigooda iyagu intay lacagta qaadaan dumarka u taga xaggaa jooga ay dhacayaan kuwaasi waa ahay ay dhalay
كواس ما أمانة يعني رج بظن هو وين ما روح تري أنت أفريقي ما دان حبلا هاي يرير وأنا كبرسين النايب بلاي واحد ونا أنت يقول هذا أنا يقول كرة راه كده من إسكتك أو ثلاثة كحدة كوا إن كان لنا كوا ما كوا سي وأخص الناس كاسننا ما هي و و و و وحرته وقبت كيس يدت كيس هو اللي كان يجي أول سو موفي كورن حبلا لفت جود هذا جسات يعني نيا أمرك سوى جس وردوفو أما أي بوي فرانس كي يارون إنسان مقالة دين عاكي قليسو وده جينا أي كد قطيون يعني ده بيل بيل أيون مية مية توبي قا إنو كا توبي قا إنو كا دينا لابدا روح كرتوني من نوكو مانشلو كا إنتو العاكتا غاتينو صورها حيستو أما نيرو بوتري أما مقدسة أما هرقيسة إيو تا إنت إنكا سوكا حيستو تي أو بوتين سيوح إيا إنا تا يرأي مركا لغتا قوة إنت بوي فرانس كي يارتو كوا كما هلينو waxaan sheegayaa kuwa dibta rasmiga ah qaba hadaan maanta gabadh inta guursato adoo afka jooga ay ka kaxayso inta aad nooshahay yuus iyo dhaga hadal iyo calaab uun baad ku tirisaa iyo bacad kibaad u baahatay sida hadda is qabataan hadda wax kale leeyman soo xumay kuna saa wallahi qiiqii baad doonaysaa fuuf jirtay ee dhuxshi baad u deeyo ayaa u waqaasi nama ee sida ka dhigo wallahi hadda ma wax inaad wallahi wallahi oo billahi oo tolay wax jira inta ما يا واحد غيرك خطن والريالة أنت من مركا أتجر على كورن إسا إلمي رابن هي أيو حاجة إني يحول أرن حد عيو نيو قبل ما سكبسنا هدي سكبسنا دعوت إياه وكيس يك وكيس خلي فريسا عرضه دي أكوف كحتها كسرد ويا واحد عيال كيس هو بقى رك بدر واحد كذا عبر سنة أوبقى يا مرة دي سكبسنا لبوا دو بعرض الرجال هذا أو يدو لو واحد كرمنا سنين كان على دي ومبي تاجن تي عيال كيس يرضو ريس هو موجود وأفك بيو قبل حان كان توني ويتشر ها ويتشر طبعا ها ناظر مركا تمر ونكسر waxaan ku uri de sunnihii nabiga haysto oo waxaan ku uri kaadidooda way sida galayso oo ragooda maqlaa oo aan una hanjabin una booteen kartaa inay jiraan kuwa aad baad baan maanaya ma fahmi karo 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 haa waa karan leed baad ugu dhigtay digreen dirri faad garan leed halka waxa aad ugu salaamayaa faad faad mucaan aan daawan faad mucaan aan ugu salaamayaa aan ها وين نتفكشني بلاي صور عيال حسن صار ما يمغل صار أتفكر قعدت ها ها وكم مغل ينو ها ها عدو عدو صباحي أتفكر غير مغل عدو صباحي ها مي فاضم هو حنقول يقول كم كذا يصدر يقول صحيح لكن دوني فاضم إنا مريض تاعين دوني لكن انت هذا الشيء يكون بقى كويسان ايه الله ده واحد جرنا ان انا واحد جرنا ان عدت سيارات جو صانو قال هي انا واحد جرنا يا حي تسالي يعني واحد جرنا يا رك تمر انت سوق حيستين هبل يا رك ولي بنت سوق حيستين كان انا قلت لك كان عذابي نروح شك عذابي ما بقى شاه وصف في عمك وما غير ما بقى شاه ها ها تعت حق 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 بو قفت بعد تذكرينك مغلان مكرني محمد يا مكوكول سو قالو اي رغتك اقول قابنيه ما انا واخو مغلي انا صفي عمك ومغلي هذا ما مغشاه
يا هذا ما ذي مغلي لأنه صيف وين كان دلك تكسر ودي بقول ها كلير ها سحدا عندنا صيف عنكم مغلي وحنا اللي يمك وتر وساق رأي يعني تلفون إنه عد حق تجيه ويلتها وسده ها هلو عبدي وانكم مغلي هنا هذا ما ادري مغلي اسمع عندي من عاود ما يبغى شاد نص في عمك هو مغلي يبغى ترك كلاس هو برك الله يتشارس كلاس كور يسدونا والله يدوس كل يوم مغلان يخ مكرن لكن أنا قاعد يد بس المكابين مو مغلي مو مغلان أنا ورثين هذا ما يبغى شاد طبعا ما يبغى شاد بس هاي ما يسكره بردك هاي نقنو طب كوي مغلي أنا هذا مغلي دي أوكي دكتور عادي يكون مغلي وحقه يجمر كم ياه ها وحقه قا أوكي سبت بكرة اليوم هذا ما يمغلس هذا في هذا بهذا كسر إن بقاه بها كوير هذا الهدا هذا ما يمغلس هذا سبي عم يمغلس سبي عم هو مغلي والله رزق الله كمان كوني كوني يا ده خصوصي في عم بي مغلي أنا وين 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 بويك مسعي أنت بويك مسعي ليه خبر برضه أيسر أي مغلي والله هذا خصوصي في عم مغلي أنا خصوصي في عم بتكي شو يجيبوا بحياة أنا يوم مغلي والله حبتك مغلي يا ودنك يجي له تايم أوكي مغلات زي بعمل بكون مغلات أفتح أبوي أنا أدي أد بنكون سلام يا أبوي غالي يا تاي ده هسا لقط برد عاي لقط برد عاي مدي يلا بقى بعد ما نوصل بكرتها برضه هسا يقوم بدي يستانو هسا بدو ما في مغلات ساعة أنا هسا يقوم بدي يستو مناقة دكوري ها تونو لكن هسا ويبوحان دون الدعالة ذات الفنانين صدام باقاته والله هنا ذيرو انت بطن مردق يستو وكما يعني ما تشعلي لكن فنانين تكالي يدك خلاني سودة سودة قستاية هستا وحن فرق هذا وحن شرطان وانا وقاد وقه لو نصحيب كي وعبد يدوسلي رسمي كوري وريدي لحن كبالي هاي عبد الزهاء صح انت انا استغرامة في الضبان بوستي دا كومتك اكوار وابوان قال ينك هسي فرسيسك وانا صاحب هاي ادبان سلامي هاي مكان استاسي عندي تسمون فرسيسكو جوين وعندي تسمون فرسيسكو جوين هاي دوتو هسي سمي ايه وكي كوري هاي فرسيسكو ابوه نادي يدوك وكرا سعنا وكرا سعنا وكبر زمني اسلامك وكورا توان دقر واتعبون كدوش ان الجروب مو ها ها توان دقر عبد الشواء وذهي دوك بوري وكو سمي هسي أيوة والله يا بس هسه يبيني كده كودي هاي هاي and ورثة وان هسه هاي المكان شو كوكب حياة لكن تانس كمل رعاه وين بدهم فرتها يعني كم تانس كسيس كنا إن شاء الله هاي مول رو كمرة تفرق مول رو هاي مرخا and هسه كورس كده وقرا نريد على هسه سوا هسه سوا أقوم قام نذاديو ويا رجل أمبا Will do finayo kake na yere yada afkar lagara mag kodi. Ati ni ako
aqoon gaabnidaada iyo waayo aragnimadaan baa kuul dhoofinayo kaa keenay erayada geyso wallaahi maca laxanka uu ku qaadayo ayaanad malayna meesta soo hees qaaliya aqoon gaabnidaadiyo waayo arag la'aanba kuwil duufinaayo kaa keenay ereyada afka lagala maag aqoon gaabnidaadiyo waayo aragba kuwil duufinaayo kaa keenay ereyada afka lagala maage kal iyo labaynaad ku salaamaya caawa xitaa waa diga qalaad siisay fan layskama noqdo layskama garaagoana lama noqday waxaan kuuli layleh halkii inu hooskiinu mugad ma buuxinaysahay kal iyo labaynaad ku salaamaya kabture waano luuqa insha allah labadaba kugu salaama shiidkan iga yarayn adeer meelaha marka marmaray waxaan islahaa soo qabo muller laakiinse muller weli kamarada kuma shidno walaalow wallaahi wallaahi walaal waa kuu dadaalay waxaan isla soo qabo laakiin muller oo kamaradaada maxaa ku dhacay haa cabdi ciise aad iyo aad buu cod macan yahay muller oo waa kamarada kuma shidna kamaradu maxaa kugu dhacay alla ilaa dadka wala haa haddaan bartay se loo soo qabto haa asalaamu calaykum aad baan kuu salaamay walaal kaltuun kaltuun ayo muller walaalkay aad baan kuu salaamaya walaalka qaali aad iyo aad soo dhowo iyo warad aad bara aad baan kuu salaamay de anugu inta badan heesaha ma aqaani meesha maanta barnaamij waxaa soo dhigtay cajiib ah adiga waan ku salaamay abwaanka hadda ka baxayna waan salaamay abwaan fiican buu ahaa moogta adigoo kale waa adigoo kale moogta waa muxuu leeyahay furfurayaqof qalbi xaadhan waa adigoo kale oo fiican weeyaan moogta ha maasha allah maasha allah may wallaahi dad farabadan farabadan oo mataqaanaa abwaaniin oo baraha bulshada soo gala aad iyo aad buu uga duwan yahay alxamdulilah may waa wax weyaan sometimes waxaan is irahdaa abwaanada soomaalida lamid maaha cabdi maya wallaahi abwaan horta waxaa kugu xidhan dad horta dadkii intii nadiifteed waad qaadatay waa waxyaalan la yaabeen wed intii nadiiftii baad ayaad qaadatay si fiican baa ku maqlaya walaal haa muller aad iyo aad baa kuu soo dhaweynayaa walaalka qaal waa kusoo dhaweynayaa waa ku salaamayaa waxaan kugu yihi adiguba waxaad ka mid tahay one of the dadka aan ka aqaano baraha bulshada ee ugu qalbiga fiican ee ugu qaalisan ee baad ka mid tahay waa kusoo dhaweynaya boqolkiiba boqol aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad aad baan kuu salaamay waxaan arkay sawir aad leedahay baan arkay oo aad aan ula dhacay kee buu ahaa maalintii 18 meyka sawirkaad xusaysay ee ma garanaysaa happy 18 may maalintaad lahay sawir aad inan la kacday adigoo macal calankii xidhan ayaan arkayay waxaan kaloo aad ula yaabay dad fara badan oo ku odhanaya kaltuun waa cadowga somalilan taasi waan diiday waan kasoo horjeeda wey walaalo haddii qofku ma qof kale yeesho waxay ku odhanaya waa cadow laakiin dee qofnaba dhulkiisii cadow kuma noqon karo iyo dadkiisii soo maa wallaahi kuma noqon karo waxaan la yaabay siyaasadda lagu adeegsaday aad ka xun haddaad maanta adiga inta waan ku eegi jiray waxaa tahay dadka ugu fiican oo ma garanaysa ugu qalbi fiican ayaad ahayd 18 mayti markaan arkay ayaa waxaa la yidhi iyo dadkii hore markaan arki jiray la oran jiray muxuu ahaa gabadhan somalilan bay cadow ku tahay okay haddaad somalilan cadow ku tahay maxaa calanka somalilan kuu xidhay ilan sawir baa soo gashay oo lagu wada daawaday dad badan oo soomaaliya ku daawaday mat
سوال على أمان دي بلدك تشيرين أو أمان شقين تشيرين أو واحد كوري لعاق أمان ورورين تشيرين أو دير تمام بيري تشيرين أو ورورات حتى يو كيكا دسناي سومال لان ييت إيو ورورا فربادن سوال أنو أمان كريد غيراني يعني يدالير كالو فربادن شقة فربادن بانو ساقبتها دانا انتا يفوين واسكب العاد لو عشكو إلا وامو والله شقة بادن بادو سوقة بطي ماركا وحان وقادين يددكو زيار الحوغة سيرا حاسدان مو اكتهي سومالي دا دباتة هاي ستا حق فكرك إيه كانوا فكرك هو فكر كارم وطا أدو فكر كارا وطا شن تافر ودي لا شن تافر ودي لا هي مسمن مسمن واحد مد معها absolutely أوكو فكر كارو وكلا وضن كرا دتكوس كود مد معها قصب ما هنا نادي فكر كارا راعو أنا هنا قصب ما هي إنها مقرن سا عاد فكر كارا راعو موت absolutely واحد true لكن ما هقفكي إن عدو لغوت المامو أنا بقول لك سواء عايو جروبية ده وحنكو أركي يد ده أنتي وجيه ده سواء قريان قفك بنعادن كه رك واحد أركي سوي شيء سنتو قريو قبل عادي أصور كه أنتو سواء قادو كعبين هي أو كأفل قادين هي أنا بقول وحيا لا بدك كوسور دجين هي وأنا أركي ولا لا وأنا أركي ولا لا لكن وحيك فائدة يم بس كير با فائدة كسو وكسو كل شيء سوي وحيك هلا ما تقرأ ما يسكت دايله وكطالع عني وفاركاس أمريكا ها إلهي كنت على عرق وقارك يا مركب حويا قفك بناء عالم كا وكاف كردو ونان كرا مالتي دويت إد عالم كزيتي أنا عركي إيتين ما يكيرون تي آدان ولا يابي ووح يعني أنا جم متعجب بيقول نقطي هذا مركي هران ودي وناك وحن كان مسنا أنت برم قف في عن وعلول في عن وعلول حادن وإنهم في عن أهيان كان مسنا هاي هذا نضرب برم بوحي أم بنص ورين amba ay bara bulshada ay soo galiyeen waa cadawga Soomaaliland ay fara ay bara bulshada soo laakin taasina wax loo joojinayo maaha waan aad runtii lid personal attack lid ku ah absolutely لقيابة إن فكرة كتير جدا لقيابة إن ترى هو فكرة صعبة كان معي وصلنا وقضية هاي لكن هذا ممكن نقول كتير ممكن صح ممكن نقول كريس ممكن نقول كريس ها فكرة كور حتى واحد قال لقيابة كالتوني ها كالتوني واحد قال ضاود برنامج هذا آد برضو ضاود موج ها ولد gabdhaha waxa tahay ugu dhiga badan leh ayaa tahay aad ka u dhiga badan leh waxaan aad u daawaday youtube at sort dictator measure oday xun oo ma garanaysa in wax ka sheegay Soomaaliland ayaad aad iyo aad u dhaliish ha odaygi ha birdhaxas ha kaliya sax odaygu waxaan ku ahaay lahaa in waxyaalaha ku kala hadlayay ee Soomaaliland ay lagaadeenayay ayaad dhaliish wallahi والله وان هيا برنامجها دي أردن بان وده هيا وأنا آدي آد ولا سردون دا وضي لكن أنا قيل ما بروح بتنافف ساسو كلا إن لا يدا دوا عدو قسم هلا لكن أرن كاتسو أرن سياسة ديسن وأنا أرن كل يا ترى غير كل يا قصو بحدي ما ها وحش مالا لو ده دنيا هما سمالا أنتو كم وده سنة أرن كاتي قالوا جوجل أي ومت كل يا ترى غير كل يا تقصو بحدي بس وأنت وبر وركانو مركي بارتان وين بان سبيجي وان بار نيموكت إنه ما دي محيط برجي إلى بودي سوما حمله ونسكي شيء إنه يجون أو بعدهم كل تيجي إنه مشرتو وعلى ما ده رضاي ما كل فوقين ده يعني حسكو جدا منهن رأيي عن كل دوينان ولكن سد محيط قفل برجي يسوي سكوت ها لكن سحمان هذا يوتيوب ك إن هذا يوتيوب ها يوتيوب كأتصور دكتة odayga xunka ee Soomaaliland af lagaadeen ay adigu aad soo bandhigtay wali baad ka xumeed aad ka xanaaqsanay hmm laakiin waxa Soomaaliland wax ka sheegay ee dadka reer sheekh saakay wax ka sheegay ee wali ka xumaaday markan adiga YouTube tii markii ugu horeeyay ay Facebook aad soo dhigteen arkay baan ahaa of ku gurayna arkay baan ahaa oo saan u eegay runtii waa maalintaas aad baan la yaabay maskaxda ka shaqeysiyay waxaan kaloo baaray dad fara badan oo leh magaraansa kaltun waa cadaw taas aniga ii cuntay ma weeyday maalintaas aan ogaaday in aad leedahay mucaarad
qofka banaadanku mucaarad uu yeelan karaa kaltuna adigoo maanta London ingiriiska jooga London mucaarad waad yeelan kartaa xoogaa yara xasadku waa badan yahay mogt laakiin marmarsi aa dhici karaysa marmarsi haddaad mucaarad yeelan kaasoo dhex kaleenin mularow haddaanad mucaarad yeelan waxaad noqonaysaa bariis caad oo bila xawaasha marka mucaaradka laftigiisa waa wax loo baahan yahay mogta waa loo baahan yahay marka iska daa iska noolaadan inaadeer anugu caawa meesha waxaan soo galay inaan adiga ku ammaano gabadh walaashee baa tahay waana ku soo dhaweynayaa insha allah allah cadowgaaga jabiyo cadowgaaga allaha jabiyo mar kasta waxaad ka tirsan tahay dalkaagii somalilan adaa iskale magaaladaadeed barco iyo hargeysa adaa iskale cidna wallahi kaama xigto insha allah khayr ilaahay faraj buu furi doonaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo adiga reer yaro keliya toban baa ku baxsaday laakiin somalilan kuma wada baxsan qabiilada somalilanda kuma baxsan xoogaa reer yar baad haysaan mogt iyo reer oo kooban baad haysaan inta taana waa laga bixi doonaa insha allah ilaahay ha isku keen keeno insha allah doorashada dambe waa la isku iman doonaa insha allah dalkaaga wada iman haddii ilaahay yidhaahdo allah ha ku sharfo ilaahay ha ku karaameeyo waan ku soo duceynayaa inan sharaf leh qurux badan oo nool ayaa tahay hawshaada wado cadowgana ha u joojinin midda xigta hal kelmad baan caawa kuu sheegaya inaadeer oo aniga daacad baana ilaahay darti baan u hadlaya weligaa ma aragtay reer dhan oo magaalada burco aflagaadeyna ilaah baa kugu dhaarshay burco ay aflagaadeynayaan burco oo wax laga sheegaya waa magaalada reer burco ayaa la aflagaadeynayaa magaalooyinkii kale waxaa laga dhigaya xaggii galbeedkan waxaa laga dhigaya meel dahaba antaasan ka xanaaqay oon ka cadhaysana ilaalaanka laba bilood ka hor baan cadhooday oo aan aad u diiday oo burca la aflagaadeynaya intoo lif lasoo galo burca la aflagaadeynayay gobolka tudheer baa la aflagaadeynayay inaad ilaah baan kugu dhaarshay ilaah baan kugu dhaarshay burco gobolka naaxil iyo gobolka togdheer gebile burca maxay ku kala duwan tahay soo dalkaygi maaha gebile burcana soo dalkaygi maaha sidee baa absolutely kama geydo gebilena cay kama geydo burcana cay kama geydo laakiin qofka wax caayaya waxaad ogaataa inuu yahay qof aad iyo aad u liita oo nusqaana ciyaal yaryar oo social media lagu soo daayay oo xashishad loo iibiyay baa waxay soo aflagaadeynayeen togdheer bur ay caayayeen waxay kala qaybinayeen muxuu ahaa anu intaasaan ka xanaaqay anu somalilanta aad baan taageersanahay dowladda waan taageersanahay waxaan diiday magaalada burco oo la aflagaadeynayo oo magaransa la kala soosoocayo hadda magaalooyinkii waa la kala soocay oo magaransa ciyaal yaryar oo lacag lasoo siiyo qurbahan jooga oo aan waxba haysan wallahi istaa ma shaqaystaan shaqa ma hayaan oo aflagaadinaya baan arkay taasaan aad iyo aad magaceedii u diiday waanogahay naadir waanogahay laakiin burcada cay malahay naadir burco cay malaha magaalooyinka somalilan oo dhanna cay malaha magaalo walba dad baa ku nool oo shafran inaguna waynu ku noolaan karnaa waa la wada degi karaa dadkan dadka kale socsoocaya ee maxay tahay dadka caayaya ee kala qabqaybinaya waxa weyaan waa iyagaa wax ka sii yihiin oo waalan uu ku dhiman yihiin kainaadan ha u joojinin adiga laftigaaga iyo mataqana afka kaa xadin iyo inaad ku aflagaadootid oo waxay doonayaan adiguna iyaguna halkay taaganyihin adigana ku dhigaan bay doonayaan marka adiga laftigaaga ya inshaallah inaadan waad maadsan tahay aad baan ku salaamay sadii soo qabatay dadka kalena soo qabo allah ku sharfo anigu adiga ilaahay ha ku sharfo waan kuu ducaynayaa inan qurux badan waan halkan bulshadan ka amaanayaa inan qurux badan oo sharaf leh oo ilaahay sharaf siiyey oo gob ah ayaa tahay allah ku sharfo gabadhaydii baa tahay inantaydii baa tahay waan kusoo dhaweynaa mar kasta somalilan adaa iskale waa dalkaagii waad iman kartaa insha allah waqti yar baa noo harsan insha allah doorashadu ha dhacday intaanna yar sug aad baan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ku salaamay naadar umaadsantahay mula boqolkiiba boqol ay naadar ay asalaamu calaykum adaa mato cadaawad la yiraahdaa ma jirto calalxumo wax la yiraahdana ma
fadhiistay oo isir wax aflagaade wax cayna anigu waxaan u arkaa inuu si qofkaasi nusqaan iskaba yahay oo qof liita iskaba yahay ay kuma karaamaynayso laakiin hadalka wanaagsan uu ku karaamaynayaa haddaad xitaa qofka cadow u tahay oo qofka aad neceb tahay ha tusin inaad qofka cadow u tahay soo bandhigin because marka adaa liito qof liita ah markaad qofkii intaadkoo soo fadhiisatid aad cayid ama aad cay ugu jawaabtid ama xumaan ugu jawaabtid waxaad ogaataa inaad adigu qof liita oo nusqaana inaad adigu tahay ummadan ku daawanaysa ku eegaysaana inay adigu ku aragto qof aad iyo aad u liita midda kale qof wax caya anigu waxaan u arkaaba inuu qof yacni aad iyo aad u foolxun yahay no matter what si aad doontid u eeko si aad doontid u qurx badno si aad doontid u qorqorno si aad doontid isu soo gal meel soo fadhiiso afkaaga waxa kasoo baxa haduu hadal xun yahay ama uu caay yahay oo aad dad caayaysid anigu isla markii u jeega waxaan arkaba inuu qof aad iyo aad agli u tahay because agli ayaad inside ka tahay outside saad doontid isaga soo gal agli baad ka tahay afkaaga waxa kasoo baxaya wax qurux badan hadaanay ahayn micnaheedu waxa weyaan qof xun oo agli ayaa tahay marka iska ilaaliyaan lahayn dadkan afar iyo labaatanka saacadood mooda caydu inay brawd tahay oo qofka bilaada kale laaflagaadeynaya inay brawd tahay wax brawd la yiraahda ma jirto waa fool xumo waa wax aad iyo aad u fool xun adigana nusqaan bay kugu tahay marka aniga qofkaad caydaysa waxba ma yeelayso qofka kale soo aflagaadeynaysa waxba ma yeelaysid laakiin adigii ayaa waxaa tahay dee mataqaana ya qof aad iyo aad u liita hayey waa kusoo qabanaya cuno السلام عليكم هلو هلو عمري انا نت كحن هو مقلي ولا اللي بانه وانك ساقبتي لكن هو مقلي هلو مو مقليه مو مقليه